kulan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Sanaag ayaa waxa ay kaga hadleen xaalufinta iyo ka ganacsiga dhuxusha waxana ay fariimo u direen bulshada ka ganacsata dhuxusha iyo waliba geedaha la jaro dhanka kalena waxa ay ka hadleen guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag abaaraha baahsan ee ka jira gobolka iyagoona fariin u diray guddida abaaraha ee heer qaran dalka waxa ka jira aafooyin badan oo kala jaajaaba aafada koowaad waa dhuxul waxaan lagu hayo beeriga bannaanka iyo buurtaba arrintaa waxaa guddida go'aan ku gaadhay in la joojiyo walaalo waxa dhuxula ka baxaya gobolka oo baxaya dhulka kale cidda lagu qabto in la waafajinayo sharciga tan labaad waxa weeye waxaa jira abaaro dhibaatooyin baa jira duurimadii ku hadhay dhulka ayaa la xagaafaya arrintaasi waa go-aan madaxweynaha gobolka ay gaadhay sugbo sool geliyo dadka ku nool haddeer dhuxushu taagan tahay dadka xoolo dhaqatada ee dhulka danaynaya ilay warnaga daaya ee hubka la isla hor fadhiyo ha la joojiyo dhuxusha dadka deegaanka ku nool dhulka mas-uuliyad baa inaga saaran dowladuna way ka jirtaa arrintaasi amarkaas maanta halka laga sii daayo waxa ku xigta fulinta iyo ciidamadii baa daba socda aafa gobolka aan marnaba ka joogsanayn tuulo walbana ijin u joogo horta waxaan ogeysiinaynaa ijimada tuulooyinka jooga inay la socdaan in la ogyahay walba mid walba magaciisa saddexan la garanayo oo dhirtii nabaadkii yaraa lagu soo haray meel walba laga gubo gudiyo loo samaystay go-aanka ka soo baxay waa in la qabto cidii lagu qabtona la waafajiyo ganaax dadka dhuxusha ka ganacsada iyo kuwa wakiilada u ah ee ajanada u ah ee jooga tuulooyinka ku sugan iyo gaadiidka fududeeya arrintaa in laga waantoobaa waanu dareynaa marka koowaad marka labaad waxaanu adkeynaynaa oo maanta go-aanka iyagan guddi nabadgelyo ahaan uu yahay arrintaa cidig walbo lagu soo qabto haddii aanu hore u baacsan jirnay awal dhuxusha iyaka ka ganacsada waxaa noo weheliya wakiiladana waanu baacsanaynaa waxaan hambalyo u dirayaa howlgalladii fulinta ahayd ee deegaanada degmooyinka garaadag iyo cilaafo inay ka sameeyeen deegaanada xanig shalay toole ee lagu gubay dhuxusha aadka u tufiraha badan sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baad keenayaa baaqa ku aadan soolgaryo goof inta ku gadaaman xaalufinta aadka a laga wado iyadana insha allah il gaaraan ku hayna tallaabo cadna waa ka qaadayna haddii la haydmo qodobka labaad ee isagana ta'kiidinta maanta ah ee go-aanku ka soo baxay waxa weeye waxaynagu baryahan dambe u jeednay in cawskii la rarayo oo berbera oo galbeed ah iyo boosaaso oo bari inaga xigta labadaba loo raro arrintaas maanta laga bilaabo gobolka waa mamnuuc waxaanu guddida taakulaynta heer qaran ogeysiinaynaa ama ku wargelinaynaa in arrin biyola-aan oo baahsan ka jirto tuulooyinkii laga soo hayaamay sidoo kale dadka soo guurtada laftooduna ay ku adag tahay biyaha iyo ceelka inay tagaan cabdirasaaq sugule m m t v ceeri gaabo